Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta kulan isxoguraysi ah la qaatay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee Jubbaland. Kulankan ayaa ku daarnaa xaaladda abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Jubbaland iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaartu. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada, odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo ganacsatada Jubbaland iyo marti sharaf kale. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ogaas Cumar Xiirey, oo kulankan ka hadlay, ayaa bulshada Jubbaland kula dardaarmay in ay isgarabsadaan sidii ay dhexdooda isku gacan siin lahaayeen maadaama lagu jiro xilli adag. Wuxuu noogu yeeray in uu warbixin naga siiyo xaaladda guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku sugan yihiin, hadday fatahaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo wax kastoo ku saabsan inuu iyo kormeerro fara badan oo gudaha iyo dibaddaba uu ka soo qayb galay inuu warbixin naga siiyo. Halkaa wuxuu noo warbixin waafiya oo qiimo gal ah oo tii loo idmadaya naga siiyey inta uu meelo la soo kulmay. Gaali Muslim wuxuu soo arkay federaalka ninka loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeygalgaarka loo magacaabay madaxweynuhu magacaabay oo uu la soo kulmay, iyo madax kala duwan, iyo arrimihii uu kala soo hadlay danta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan meeshan uu ka tirsan yahay Jubbaland. Arrimahaasu warbixin naga siiyey aada buu u tafatiray. Haddii ay tahay waxqabasho, hadday fatahaad tahay, xubnaheeda kala duwan, wuxuu dad kala soo hadlay iyo wixii asagu fikrad hayay iyo intuu meel geeyey, arrimahaasuu warbixin naga siiyey. Waana xaajo ugu baho aada u fiican nin kasta oo meel loo magacaabo oo ummadda mas-uul ka ah inuu dadkiisa ku soo celiyo wixii uu soo qabtay. Halkaas warbixinta uu naga siiyey waxay ahayd warbixin aan ku qanacnay, loona baahnaa mar hore in arrintaa la qabto. Waa wasiirku uu mahadsan yahay, arrimihiina waan qaadanay, wixii farsamo ana waa laga wada hadli doonaa. Wasiirka waxaan go'aansanay arrimaha uu keenay inaan sidooda u qaadano. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankan ka soo baxay. Raxmaan Raxiim, maanta oo taariikhdu tahay 2 July 2022, waxaan xafiiska wasaaradda gargaarka kula qaatay kulan mas-uuliyiinta ama madaxda ururada bulshada dowladda Jubbaland, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, iyo wakiilla ka socdeen ganacsatada. Shirkan ayaa daarnaa wada tashi sidaan ugala tashan lahayn geedi socodka iyo shaqada wasaaraddu ay waddo iyo sida ay ururada bulshada ay uga noqon lahayn qayb weyn, annagoo ognahay inay lafdhabarta dowladnimadu ay yihiin, hadday noqoto isla xisaabtan iyo hadday noqotoba tusaale iyo talaba inay ururada bulshada aan laga maarmaynin. Midda labaad, waxaan warbixin waafiya oo dheer ka siinay dadaalada iyo juhdiga ay wasaaraddu waddo ku aadan ka jawaabista arrimaha abaaraha iyo marxaladda ay u marayo dalka guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland, iyo saameynta abaaraha meesha ay marayso iyo sida loo baahan yahay, iyo dadaalada ay wasaaraddu waddo ayaan warbixin ka siinay, iyo sidii ay uga noqon lahayn qayb in sare loogu qaado wacyiga abaaraha. Shirkan wuxuu daba socday markaan ogaanay in unaysan wacyi ay ka haysanin bulshada Soomaaliyeed, caqabado ay jiraan, caruur nafaqa darro u dhimatay ay jirto, macaluul ay meelaha qaarkooda ka bilaabanayso, bulshadani ay wacyi ama maxaa la dhahay ay xog ka haynin inaan ururada bulshadu tala ka gelinno, sarana loo qaado wacyigelinta maxaa la dhahay arrimaha abaaraha iyo sida ayaga ay qayb weyn uga noqon lahaayeen. Waxaan isla afgaranay hadda kadib sidii loo wada shaqayn lahaa wasaaraddu ay qayb uga noqon lahaayeen, tala iyo tusaalena looga qaadan lahaa, wacyiga sarana loogu qaadi lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha allah kulamo kuwan ka weyn in la qabto. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.